shirkadda xajka iyo cumrada ee Carafaad oo kaashanaysa shirkadda Dala Airline ayaa maantay 126 qof oo soo gudanaya acmaasha cumrada ka sagootisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaana sidoo kale shirkaddu ay 30 qof ka dirtay magaalada Boosaaso. Shirkadda xajka iyo cumrada ee Carafaad oo ka shaqeysa gobolada dalka ayaa muctamiriintan ay dirtay waxa isugu jiraan shacab iyo madax ka tirsan golayaasha dawladda kuwaas oo soo gudanaya acmaasha cumrada. Sheekh Dalmar Guureeye iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan shirkadda ayaa ka warbixiyay dadkan soo gudanaya acmaasha cumrada ee maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. waxaan joognaa garoonka Maxamed Abshir International ee caasimadda Garowe annagoo ah maamulka Carafaad. waxaan maanta halkaan u joognaa dufcadii labaad oo ka kooban 126 muctamir inay qaado diyaaradda Daalo. 126 muctamir ayay qaadaysaa. dufcadii ka horeysana 30 muctamir ayay ahayd. tirada guud oo sanadkan ay Carafaad qaadayso waa 156 muctamir weeye. waxaa safarkan noo fududeeyay haddaan nahay maamulka Carafaad shirkadda Daalo oo bartineer nahay saaxiib nahay sana ka wada shaqeyno maxaan ku dhahaa hawlaha xajka iyo cumrada. ilaahay waa mahad iska leh. waxaan taaganahay garoonkii Maxamed Abshir Garowe caasimadda Puntland. waxaa dhabarkayga taagan diyaaradii shirkadda Daala. waan rajaynaynaa maanta inay qaado waxa way foojkii labaad ama kooxdii labaad oo u socota Makka Mukarrama insha Allah taala oo sanadka kan inay cumraysato loogu talagalay ayadoo shirkadda Carafaad wax badan ay ka shaqeyso acmaasha xajka iyo cumrada ayaa waxa moodaa dadkii labadii sano la soo dhaafay aad iyo aad ay waayeen inay soo cumraystaan ama xajiyaan ayaa maanta ilaahay u fuudeeyay. shirkadda Carafaad waxay sahashay inay maanta ka dhoofaan maanta Garowe 126 muctamir foojka labaadna ilaa 30 kale inay qaado. waxay kale ka shaqeynaysaa insha Allah taala inay ururiso dadka doonaya mashaacirta ilaahay oo ilaahay u yiri wa man yu'azzim mashaa'ir Allah fa innaha min taqwal qulub. waxa way inay ka shaqeyso u fuudayso u taasho waa rajaynaynaa insha Allah taala in badanna inay dadka u khidmayso laakiin waxaan ku soo dhaweynaynaa inay iyadu ka qaado qof walba deegaankiisii waa halka qof walba gurigiisa si sahlan uga tago si sahlan ugu soo noqdo. shirkadda Carafaad baana sahashay arrinta in la helo. Carafaad way ka qaadaa gobolada oo dhan ama Soomaaliya oo dhan bay ka qaadaa laakiin gaar ahaan xarunteeda muhiimka ah waxay ku taal caasimadda Garowe gobolada kalena xafiisay ku leedahay. waa rajaynaynaa xajira saas in uu qaado dadka u fuudayso. waxa ilaahay fadligiis ah inay tahay Dala Airline tan kaliya ay fududeysaa diyaaradaha cimrada iyo xajkaba. anigoo ku hadlay magaca shirkadda diyaaradda Dala Airline Maxamed Aadi Abshir mas'uulidiisa lahay marka koowaad iyo labaad waxaan u mahad celinaynaa ilaahay fadligiis ilaahay baan u mahad celinaynaa. mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa maamulka Daalo oo mar walba na garab taagan fududeysana inay dadka ka kaxayso Garowe jidda geyso iyadoo waqti yar ku qaadanayso. waxaad dareemaysaa socodkeena maanta wuxuu noqon doonaa 2 saac iyo 45 daqiiqo kaliya halka dadka safar ay marayaan 12 saacadood safar dheer talag dheer marayaan laakiin Daalo Garowe ka qaadaysaa jidda ay ku keenaysaa toos bay ku qaadaysaa waxayna ku soconaysaa waana 2 saac iyo 45 daqiiqo kaliya. dadka muctamiriinta ka kooban maanta waxaanu qaadaynaa 126 qof oo muctamiriin ah ayaanu qaadaynaa Garowe ka qaadaynaa insha Allah geeyna jidda. qaar ka mid ah dadkii u socday cumrada ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda iyagoo u mahad celiyay shirkadda xajka iyo cumrada ee Carafaad. annagu insha Allah waa tagaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaashaan soconay inuu naga aqbalo oo idiin soo ducaynaynaa dadka iyo dalkaba. ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu maartay inoo wada dambi dhaafo dhammaanteen roob khayr qabana na siiyo abaarta iyo dhibaatada iyo naga saaro. waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa najilada Carafaad oo mashruuc hawshaan maartay abaabushay. ilaahay noo qadaray noo fududeeyay. waxaan kaloo mahad celinaynaa shirkadda Carafaad oo mar kastaba heegan ugu jirta inay u khidmayso dadka xilliyada xajka iyo xilliyada cimrada labadaba. ayagana waxaan u mahad celinaynaa. waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu acmaasheena si khayr leh noogu soo dhameeyo. dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Puntland waxaan rabnaa ilaahay inuu ka saaro dhibaatooyinka ay ugu badan yihiin abaaraha. insha Allah taala waan u soo ducaynaynaa dalka iyo dadka